waxaanu nahay musharaxiintii la xaqiray oo kursiga hoob 200 u sharaxnaa. Marka u horeysa waxa way sidoo u sheegay Cabdullaahi, laba marin habraacii lagu heshiiyey oo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo iyo beesha caalamka ah oo markhaati ka ah iyo musharaxiintii oo xataa ka qayb galay. Waxaa jira in sida uu sheegay Cabdullaahi in isimka uu 2 sano dadka warwareejinayay oo uusan diiday inuu warcad siiyo qofka uu la rabo ama qofka uu xataa taageersan yahay, ilaa isagu kursiga toos uma laha. Kursiga wuxuu ka dhexeeyey beel ballaaran oo 16 jifo ah. Marka waxaa dhacday sidii uu warwareejinahayay, daqiiqadii ugu dambeysay ayaa waxaa la yiri dad la soo abaabulay oo la yiri muxuu ahaayey meesha shir beenbeen ah, inta loo yeeray dhowr qof lagu yiri lagu soo daray dad aan kursiga ku jirin. Markii la yiri beeshaan beela aan ahayn baa meeshaan loo yeerayna, si shirku u qasmo shirku waa lagu kala carooday. Sidii loogu talagalay weeye, koox baa kursigan daba taagan oo u shaqaynaysa. Markaasa waxaa la yiri waxaa la wareegay isimka guud. Isimka guudna wuxuu yiri ninkii meesha fadhiyey baan ku celiyey, xataa ma oranin beeshaasaan siiyey ama jifadaasaan xataa ha laygu taageero aan siiyey. Dhaqan waxaa jira, marka dhaqan wuxuu jabiyey 3 arrimood. Marka u horreysa wuxuu jabiyey dhaqankii soo jireenka ahaa oo wareegtada ahaa oo kuraasta lagu qaybsan jiray oo ahayd in jifaba mar lagu taageero. Wuxuu kaloo jabiyey habraacii soo baxay oo lagu heshiiyey oo ahaa sharciga ahaa. Wuxuu kaloo jabiyey qoondadii haweenka oo uu ogaa inaan anigu u taagnay kursiga iyo gabar kale xataa, walow gabadho lahayd mid wax fake ah ahayd sheekadaas. Waxaa kaloo jira annaga markii kursigii la yiri nin buu isimkii siiyey, waxaan qornay warqad dacwo ah, waxaan u geynay guddiga doorashooyinka heer Puntland. Warqaddii warqadda waxaa ku taalla in qof la siiyey ee xataa aan jifo la siinin. Markiiba inta la orday Islaamkii loo digay oo waxaa lagu yiri sharcigii baad jabisay, warqad soo qor. Waanu ku noqonay, waxaanu ku niri muxuu ahay, waxaan doonaynaa inaan ogaano wixii ka soo baxay warqaddii aan annagu guddiga u keenay, ma laga tashaday? Membariskii ama xubnihii guddiga waxay nagu yiraahdeen warqaddaas maanu arag, guddoomiyuhu nalama sheergaraynin, mana ka warqabno warqaddaas. Guddoomiyihii markii aanu la hadlaynay wuxuu mar labaad nagu yiri kursigaas waa xiran yahay, sidii aan ayaantii horeba idinku sheegay buu u xiran yahay. Laakiin markaan warqad buu la soo baxay, warqad ayay u tagay u yiri soo qor isimka, maadaama isagu ogaaday inaan sharcigii la jabiyey, buu warqad aan sax ahayn noo akhriyay. Koob waxaanu ku niri kursigu hadduu xiran yahay, waxaadna siinaysaan warqad oranaysa kursigaasi waa xiran yahay. Waana loo diiday warqaddii. Markii doorashadu soo dhawaatay baan ku noqonay, waxaanu ku niri waxaan doonaynaa inaan doorashadii galno, haddii kale warqad inaadna siisaan inaanan geli karin. Tiina waana loo diiday. Hadda waxaa socda marka in guddoomiyihii iyo 5 xubnood oo u wato oo xalay u tegey, xaladan u tegey dad xubnihii annaga la xaqiray u tegey oo ku yiri ha cabasho jooji, haddii kale waxyaalo laga ballanqaaday oo hadda aan sheegi karin ma helaysid, oo marka handadaad baa socota. Waxaa la yiraahdaa intimidation baa la yiraahdaa. Marka waxaa socota xaqiraad, intimidation, cadaalad darro. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa in kursigan la joojiyo. Maxaa jira, lama dooran kursigan, doorasho laguma helinin. Waxaa lagu helay hab sharciga baalmarsan, intii hadda aan soo sheegay buu ku baalmarsan yahay. Annaguna dacwadaas ma joojinayno. Waxaanu u geynay dacwadii guddiga khilaafaadka, warqad baan u geynay, qoraal baan u geynay. Waxaan doonaynaa kursigaas in la joojiyo. Waxaan ka codsanaynaa kow, guddiga doorashooyinka heer federaal oo guddiga khilaafaadka; 2,
waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu hoggaaminayo. Saddex, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka. Waxaan ka codsanaynaa in alle intii xaqudarir ah oo arrintan ujeeda inay tahay arrin keeni kara burbur, isku dhac iyo jahaliyado hadda ay ka taagan tahay in la islaayaba. maxaa jira waxa kanu wax hore u dhacay maaha awal waanu ka tanaasuli jirnay markii ismanku bixiyo laakiin markan waxaan aragnay in dalkii sii burburayo dadkii sii qaybsamayo ee ummaddii kala tagayso burburkii ugu horreeyey oo dhacay 1969 wuxuu ka dhacay sidaanoo kale u dhacay hadda waxaan qarka u saarannaha oo weli budlaan qarka u saaran tahay inay burbur kale ka dhaco oo halkan meeshii ugu nabad badnayd dalka meeshii ugu xasiloonayd inay ka dhacdo in dadkii iska hor yimaadaan oo xataa dhaqankii soo jireenka ahaa oo traditionalka ahaa dadkii ay aamini waayaan waxay kaloo aamini waayaan wax cadaalad la yiraahdo inaan dalkii ayan ka jirinin waxaad ogaataan oo aan beesha caalamka iyo ummadda soomaaliya iyo dadka u sheegaynaa yaysan ina ku dhicin sidii 1969 dhacday markii dadkii ay kaceen oo diideen wixii socday ay dhibaatada maanta aan ku jirno bayna keentay.